الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى وحن كبري يا كلن كان عن السغنمي مؤتمر كان سند لها مسجد كان بركي سن عن السغنمي إنه إلهي سبحانه وتعالى نوغد يقول كلن بركي سن وإلهي نحريستيسة يا سكينة ديسة إلهي سبحانه وتعالى وكسو دجيو وحن إلهي كبري يا إنه عرب كي قلبي كسو كلمة حقا صوابك إلهنا سبحانه وتعالى قلبي يديني يدقيه نبا أفره نغانا ديقو الله سبحانه وتعالى كو هذا الكدقيسته كيس ونكسن الراعة الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. انت أكذب موضوع كلمة دا وحكو سابسن يهي أبار فلد والدين تا وحنو نقن دونا إلهي إذن كي سيدان وهل لدونه مركوه الرئيسين عن فضلك ولي يهي بر الوالدين كا أما والدين تا الله بار نقضه فضلك إلا ذهي إلهي أكتيسا مرلبات كا إنان كه الله نوعية الله أبار فلد كاره قضب صدحاد وحن نقن دونا آداب تا إلا ذهي وبار فلدا والدينتا أدابت للربا إني إني لازمان عرورتو والد كوسي وبار نقضان قلوك أفراد وحن غندونا هويدو حق بار نمضى إني آبها كهو الرئيسو ويكا حق لي ضهي يضو لبضوض بأي حق ليهين قلوك شنادو حن قنية inaan bal wax ka aragno dadkii wanaagsanaa ee inaga horeeyay bal siday u baari fali jireen iyo baarinimada siday u sameen jireen inaan iyadana wax ka jaleecno qodobka shanaad wuxuu noqonayaa geeridooda kadib sida loogu baari fali doono ma noqonayso keliya noloshooda keliya baarinimadu حتى هدي أي جريودان أو فرصة يكون دافتي أما آدم كبر عروك سنين جريد وده كدب أياد بار أفلي كرتا أرنك اللي حاد أن كسو ختمين وحويه إن لقدقو أرنك أرنك كسو هرجيدة أو أه إن والدك لقو عاصيو أما أن بار الأفلين أو عقوق الوالدين وحالا يراهضو iyo kadigidiisa inaan isagana aan wax yar markaa ka taabano iyo sheekooyin ku saabsan. Haddii aan bilaabo marka hadalkayga inta aanan u gelin qodobadaas inaan si tafsiil ah wax uga taataabto, waxaan jeclahay inaan aayaad qur'aan ah ka hormarsado insha allahu tacaala, maadaama qur'aanka kariimka ah uu yahay midka ilaahay subxaanahu watacaala uu nooga dhigay caafimaadka iyo hanuunka إلهي نوغا دقي جدك توصن اللو باهي هي إنا نقبصنو جدك توصن هدين الرعنو إلهي سبحانه وتعالى و نوغو بلان قاضي إنو جنة النودة دهيناي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كافها يا عين صاد ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا
وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا
فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا الحمد لله وحنك الله ينور العيال ووالدين تيون الله بار فلو إلهي سبحانه وتعالى والدين تا فضل قوضة إيا بار نماذو فضل قايلاد هاي نصوص بضنب الله سبحانه وتعالى كسجل قرآن كيس كريم كأه qaar ka midana aayadihii hadda aan dhageysanay ayaa aad ka arkayseen oo laba nebi oo nebiyada ka mid ah nabiyullaahi yaxya wa nabiyullaahi ciisa calayhim assalaam labadaba ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay wiilal baariyaala ilaahay subxaanahu wa tacaala يحيى عليه السلام وحيله وبرا بوالديه ولم يكن جبارا شقيا ولم يكن جبارا عصيا عاصي ما هين جبار مد هذا الأدق وعمل أدق وعمل حن ما هين وحواها مد باري والدين تي سواه نبي الله عيسى إلهي سبحانه وتعالى وكان عرف كيسي نوغو شيغي إساغو ير oo xandulka ku jira inuu yiraahdo wa baran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya waxaan halkaa ka arkaynaa ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dhinac naga tusayo qofku haddaanu baari noqon wuxuu noqonayaa jabbaar shaqiya ama caasiya taasaa dhinaca kaleeto u taalla marka inuu baari noqdo waalidiinta baari u ah oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli kaga noqdo waxa beddelkeeda ah oo maqaabilkeeda ka soo horjeeda waxa weeye inuu noqdo jabbaar shaqiya oo aan khayr lahayn oo ayaan daran walaalayaal waalidiinta ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sabab uga dhigay joogitaankeena iyo jiritaankeena adduunkan inaan joogno labadaas qof ee aabbaha iyo hooyada ah ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala unkeenna sabab uga dhigay isagoo dadka umay wuxuu sabab uga dhigay aabbaha iyo hooyada marka waa labada qof oo sabab u ah inaad jirto oo bacd allaahi subxaanahu wa tacaala kugu fadli badan oo adiga kugu leh abaal kugu leh sidaas darteed ayuu ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xiriiriyey markaad ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celiso oo ilaahay u shukrido waa inaad waalidiinta iyagana u shukrisaa u mahad celisaa maxaa yeelay khalqigii umidda ahaydna oo koowaadna ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iska leh sababtii adiga jiritaankaaga ahaydna iyagu ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab uga dhigay saas darteed buu ilaahay isku xiriiriyey wuxuu anishkur lii waliwaalidayka cid kaleeto uu ilaahay ku soo xiriiriyey mahad celintiisa ma jirto oon waalidiinta ahayn anishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir alla subxaanahu wa tacaala aayado badan buu marka ku tilmaamay oo ku xiriiriyey towxiidkiisa iyo alla subxaanahu wa tacaala garashadiisa xaqiisa in la garto oo xaqa koowaad ah oo ah in la caabudo oo si xaq ah loo caabudo oo aan cid kale la caabudin ayuu alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xiriiriyey waalidiinta iyo xaqooda in iyagana la ogaado oo la ilaaliyo siduu leeyahay alla subxaanahu wa tacaala wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana fi cibaadadii ilaahay subxaanahu wa tacaala
labadii amar oo ugu darnaa amar lays amro iyo wax layska reebo waxa ugu daran waxa weeye in lagu faro cibaadada ilaahi subxaanahu wa tacaala. Amarka ugu weynoo lagaa reebana waa inaadan ilaahi subxaanahu wa tacaala u shariiki yeelin cibaadadiisa. Wuxuu ku xajiyey alla subxaanahu wa tacaala labada waalidin loo ixsaan falo, wawasayna alinsaana wabilwaalidayni ixsaana. aayada kalena ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan, insaanka waxaan faraynaa oo la faray labada waalid inuu ixsaan u falo, yacni inuu wanaag iyo baarinimo iyo tixgelin iyo qadarin iyo ixtiraam iyo u adeeg iyo daacad inuu kula socdo labada waalida dhashay. markii sidaasi guud ahaaneed loo faray ayaa hooyada marka si gaar ah alle subxaanahu wa tacaala aayaad badan ugu tafsiiliyey iyada xaqeeda oo si gaar ah, ilan waxyaalo badan ayay aabbihii kala gaar noqotay iyaga oo labaduba ku shirkoobay. qodobkaas si gaaran uga hadli doonaa insha allah. wuxuu kaloo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan, wabilwaalidayni ixsaanan. wuxuu ilaahay isku xidhiiyey cibaadadiisii uuna faray inaynu isaga cibaadada u khaalis yeelno iyo ixsaankii waalidiinta loo falayay. weliba ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xidhiiriyey ba'daas wabilwaalidayni ixsaanan, mar walbaba xiriirin ixsaan xiriirsan oo aada la dul taagan tahay iyo daacad aada la dul taagan tahay wixii aan macsi ahayn ya iyo quudin iyo dhinac walba oo wax wanaaga aad ku xiriirinayso inuu noqdo xiriir arrin aan kala go' lahayn oo aada la dul taagan tahay oo aada la dul joogto oo aada ugu adeegayso oo aada ku qadarinayso oo baarinimadooda aada la dul taagan tahay inuu noqdo arrinkaas. waxaa kaloo halkaa laga fahmayaa inuu noqdo ixsaankaas sidayan adigaba kuu dayici jirin markii aada yarayd, ooyan meel cidlaa kaaga tegi jirin inaadan meel cidlaa kaga tegin, meel cidla ah inaadan kaga tegin. zamanadan dambe walaalayaal waxaa badatay xuquuqul waalidiinka, waana calaamaadka saacada. waxaa badatay ninku inuu ilmihiisa ka hormariyo oo iyaga raalligelintooda wax walba ku bixiyo oo iyaga uu maaragtay xoolo iyo tabar wuxuu hayo o dhan geliyo, waalidkuna ay iska yeeshaan wixii hadhow lagama maarmaana, wixii laga maarmi waayo inay iyaga maaragtay. haddii guri la rabo, haddii lacag la rabo, haddii dahab la rabo, haddii xoolo kale la rabo, haddii meel wanaagsan la seexanayo, haddii meel la dhoofayo, haddii meel la aadayo, kullu waxaa leh ilmihiisa iyo xaaskiisa. ama waalidiinta wixii hadhow intaa ka soo hara oo futaadka ah yaa haraaga wixii soo hara ayaa maaragtay iyagu ay wax ku leeyihiin. arrimahaas waxay noqdeen arrimo shaa'ica oo badan oo fara badan waayadan dambe iyo zamanadan dambe. waana arrin halis ah, waana arrin halis ah oo mawaasiintii isku qaldaya oo ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka manaasishuu dhigay iyo qof walba meeshuu dejiyey aan la dejinayn. alla subxaanahu wa tacaala waalidiinta u ixsaan falidooda iyo nafaqadooda cibaadadiisii buu ku xidhiiriyey alla subxaanahu wa tacaala. baynamaa ilmaha hal meel ama laba meel adiga lagaaga dardaarmay, laakiin waalidiinta la adkeeyey dardaaranka ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dardaarmay. wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurha waxamluhu wafisaaluhu 30 shahra xata ida balaqa ashuddahu wabalaqa 40 sanatan qaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaah. waxaa marka loo baahan yahay walaalayaal in ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidiinta meeshuu dhigay iyo dardaarankuu ka dardaarmay in la adkeeyo. ilaahay subxaanahu wa tacaala dardaarankiisa haddaan la adkeyn waxaa ka dhalanaysa alla subxaanahu wa tacaala inuu caroodo. hadduu caroodana alla subxaanahu wa tacaala
waxbuu ciqaabaa. naar buuna leeyahay alla subxaanahu wa tacaala uu dadka cusaada ah ee caasiyey awaamirtiisa ka leexday oo alla subxaanahu wa tacaala u diyaarsaday. walidaalika ayaa arrinkaasu arrin halisa yahay haddii aan xilla iska saarin oo la dareemin. amaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, dhowr xadiis baan ka soo qaadanaynaa, bal isaguna meesha uu dhigay waalidiinta iyo ixsaan falidooda. waalidiinta u xisaan falidoodu waa sabab weyn, sabab weyn oo jannada lagu galo wey. albaabada jannada, albaabada ugu waaweyn ayay ka mid tahay waalidiinta u xisaan falidoodii baari u noqoshadoodu inaad ku gasho, oo acmaal oo dhan ka horreysa, acmaal oo dhan ka hormariya nebigu calayhi salaatu wasalaam. siduu leeyahay abu hurayra radiallahu canhu, muslim iyo tirmidhiba siday warinayaan, wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yimi, ragima anfu, yacnii qofkaasu waa qof dulloobay oo afka ciidda la galay dullinimo, oo dhacay oo kufay oo kheyrka xaggiisiiba aan nasiib kulahayn. waan yaabay abu hurayra radiallahu canhu uu yidhi, waan yaabay, man yaa rasuul allah, waa kuma kan saa u dulloobay oo hoogay oo halaagsamay? qaala, man adraka waalidayhi cinda alkibar axadahumaa aw kilayhimaa, qofkii soo gaaray labadiisii waalid oo weliba da' ku soo gaaray midkood ama labadoodiiba, thumma lam yadkhul aljanna, oo haddana aan janno gelin, say u suurtoobi kartaa? macnuhu waxa weye say ku dhici kartaa ya qof janno haystay oo jannadii albaabkeedii geli waayey, say ku dhici kartaa? waa dullinimo iyo ayaan darro iyo hoog iyo halaag. marka waa sabab weyn oo janno lagu galo oo ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabada jannada uu furay. arrin kale waa arrimaha ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha ugu jecel yahay ayuu birrulwaalideynku darajaadka ugu horreeya ka gelayaa, sida ku cad xadiiska cabdullahi ibni mascuud radia allahu canhu ee bukhaari iyo muslim bay warinayaan. wuxuu leeyahay, sa'altu nabiya sala allahu calayhi wasalama, ayu alcamali axabu ila allaahi, camalka kee ilaahay ugu jecel yahay? qaala, assalaatu calaa waqtihaa, assalaatu calaa waqtihaa, salaadda oo waqtigeeda lagu tukado. qultu, thuma ayu, maxaa ku xiga rasuulkii allow? qaala, biru lwaalidayn. qultu, thuma ayu? qaala, aljihaadu fii sabiili illah. waa xadiis mutafaq calayha, xadiiskaas wuxuu geliyey darajadii labaad ayuu geliyey, bal xataa jihaadkiibuu ka hormariyey. axaadiis kalena way ku cadday inuu jihaadkii xataa ka horreeyo, sida ku cad xadiiska cabdullahi ibni camr ibn alcaas radia allahu canhuma, wuxuu yidhi, aqbala rajulun ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nin baa nebiga calayhi salatu wasalaam u yimi, faqaala, ubaayicuka cala alhijrati waaljihaad abtaqi alajra min allahi tacaala, waxaan kugula baayactamayaa oo beeca kugula gelayaa ballan adag kugula gelayaa rasuulkii allahu jihaad iyo hijro, inaan kuu soo hijroodo anuu ajar ilaahay kaga rabaa. nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, intaanu su-aashii uga jawaabin, hal min waalidayka axadun xay, labadaadii waalid cidi ma ka nooshahay, mid ma ka nool yahay? qaala, nacam, bal kilaahumaa, labadoodiiba waa joogaan buu yidhi. qaala, wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, fatabtagi alajra min allahi tacaala, oo ajar baad ilaahay ka rabtaa? qaala, nacam. qaala, farjic faaxsin suxbatahumaa, soo ajar ilaahay kama rabtid oo ma raadinaysid oo hijradan iyo jihaadkan aad leedahay waan kugula beeca tegayaa, waxaad ka rabtaa ajar ilaahay? haa, noqo oo iyaga wanaag iyo ixsaan kula soco. suxbatahumaa, la socod way kulamaanaan, kulamaanaan maaha
xaggaasaan ka tuuray ana xaggaasaan aadi mashriq iyo maqrib baan kala tuuray warna kama hayo waxna kama hayo maya wuxuu yidhi fa axsin suxbatahumaa la socodkooda iyo la jirkooda hagaaji iyo adeegooda waa xadiis mutafaqan calayh muslim baana lafdigaa iska leh riwaayad kaleeto wuxuu la yidhi nebigu calayhi salaam markuu ninku u yimi oo jihaadka uu u idin dalbaday inaan kula jihaad galaan rabaa rasuulkii allow qaala wuxuu ku yidhi axayun waalidaak labadii ku dhashay ma nool yihiin qaala nacam qaala fa fiihimaa fa jaahid iyaga ku jihaad yacnii jihaadkaagu waxa weye iyaga inaad u ixsaan fasho u baari fasho u adeegto hagaajiso wanaajiso ayaa u noqon xadiis afraad nebigu calayhi salaatu wasalaam oo tirmidi uu sanad saxiixa ku wariyey wuxuuba caddaynayaa waalidiinta raallinimadooda inay raallinimada ilaahay ku jirto caradoodana caradii ilaahay subxaana wa tacala inay ku jirto bimacnaa haddii waalidiinti raalli kaa yihiin oo qalbiga ay kaaga ducaynayaan ilaahayna subxaana wa tacala raalli buu kaa noqon haddii ay iyagu caraysan yihiin oo qalbiga wax ku haysta ya waalidku badanaaba ma muujiyo caradiisa hooyadu khaasatan waxa weeye insaanka ama makhluuqa ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan korkiisa uu saaray oo ku abuuray oo diyaar u ah inuu wax walba huro waxna aanay uga soo noqon haba yaraatee makhluuq kasta oo aada wax u wanaajiso oo wax u samayso xaaskaaga ilmahaaga asxaabtaada tolkaa dadkaa kullu nin walbi waxa weye waxbuu kaa rabaa hadduu waxa kaa waayo ku nac laakiin iyadu ma ku jirto waalidkaa kuma jiro bani aadamka adduunka ugu liita haddaata ugu nacasan waa ku rabaan waa ku jecel yihiin waa ku koolkoolinayaan cirkay ku geynayaan xidigaha ayay ku saarayaan ya wax walba haddaad dadka siiso oo iyagaan waxba uga soo noqon oo ay kugu soo tacbeen oo kugu soo rafaadeen oo dartaa ay dhiig uma tageen isla mar ahaantaas haddana diyaar waxay u yihiin weli inay wax walba bixiyaan oo kuu huraan adiga waa makhluuqa sidaasa oo aan waxba doonahayn waa makhluuqa sabirkiisa ilaahay subxaanahu wa tacaala un keliya uu uga abaalgudi karo cid ugu abaalgudi kartaa ma jirto bani aadama yaa u abaalgudi kara hooyo yaa u abaalgudi karaa haddaad dahabka adduunka oo dhan siiso uma abaalgudi kartid haddaad xoolaha adduunka yaaloo dhan dusha kaga shubto ma abaalgudi kartid in yar xataa abaalkeeda kama gudi kartid cabdullaahi ibni cumar ayaa wuxuu arkay nin hooyadiis dusha ku sida garbaha ku sida oo la dawaafaya la dawaafaya kacbada kula dawaafaya oo xajkii la socda oo dusha ku sida markaasuu wuxuu yidhi cabdullaahi ibni cumarow hooyaday saasaan u sidaa buu yidhi xajka saasaan ku keenay abaalkeedii ma guday markaasuu yidhi hal haraati oo caloosheeda markaad ku jirtay aad ku dhifatay maadan gudin bu haraati miyaadan arag xaaskaagu markay uurka leedahay oo maalin walba markuu uurku soo kordh oo soo kordh oo soo kordh caloosha soo weynaato tacabkeeda iyo dhibkeeda iyo rafaadkeeda way soo siyaadaysaa ma seexan karto oo si wanaagsan uma jiifan karto oo si fiican uma fadhiisan karto oo markay kacayso waa rafaadsanta oo markay fadhiisanayso waa rafaadsanta saasoo ay tahay wax walba aday kaaga farxad badanta inaad sidaa u dhibto way ku macaansanaysaa cabdullaahi ibni cumar baa wuxuu ku yidhi maxaa yeelay adigu wuxuu yidhi dusheeda waa dusha waxaad ku siddaa adoo isleh goormay kaa dhigaysaayo aad dhulka dhigaysaa jecel inay aad dusheeda ka dejiso ood dhulka dhigto iyaduna waxay ku qaadi jirtay iyadoo jecel inaadan dusheeda ka dhigin ee ay ku siddo oo dusha kugu wado marka markaynu weynaanay oo xoog yeelanay oo tabar yeelanay oo xaasas yeelanay caruur yeelanay ayaan waxaan u malaynay inaan sidan ku dhalannay ya inaan sidan ku dhalannay oo sidan annagoo ah aan adduunka nimi
saas darteed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi rida rabbi fii rida alwaalidayn wa sakhatu rabbi fii sakhati alwaalidayn, raallinimada ilaahay waxay ku jirtaa raallinimada waalidiinta, carada ilaahayna waxay ku jirtaa carada waalidiinta. waxaa ka mid a fadligiisa inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigo sabab dhibaatooyinkaag iyo rafaadka iyo kurbooyinka ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaaga faydo, oo dhibaato kasta oo culus ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha uu dadka kaga saaro inay ka mid tahay birrul waalidiinka. waxaana uu daliilay xadiidkii saxiixaynka laba nin saddex nin oo dadkii hore ah uu nebigu calayhi isalaam salaam nooga sheekeeyey oo god ku dumay meel cidla ah iyagoo maraya, oo yidhaahdeen maanta godkan waxayna maqlaaya iyo meelan uga bixi karnaa ma jirtee, camalka ugu wanaagsan qof walbo waad samaysa, bal soo sheeg. waxaa ugu horreeyey ninkii baarinimada waalidkiisu falay oo habeenkii oo dhan caanaha la dultaagnaa, soolisay caanihii ay seexdeen ayuu habeenkii oo dhan korkooda la taagnaa oo aanu lana fariisan cid kalena siin. haddaan arrinkaa ilaahay dartiis u sameeyey ilaahu naga fayd, buurtii baa dhaqaaqday oo ilaahay subxaanahu wa tacaala dhinacu uga furay. amaa walaalayaal, siyaabaha baarinimadaas loo gudan karo oo anwaacdiisa ah aad bay u fara badan tahay. siyaabo badan ayaad ugu baari fali kartaa waalidiinta. waxaa ka mid ah wanaagga iyo xiriirinta iyo nafaqaynta oo ixsaanka darajada ugu horreysa ah ee lagu farayo. waxaana hoostiisa soo geliya wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan, wax walba oo ixsaan oo wanaag ah inaad ku horumariso oo iyaga kaga bilowdo, taadan caruurna siin, xaasna siin, cid kalena siin. waxaa kaleeto oo ka mid ah inaadan agtooda iyo hortooda aadan dhibsan waxa ay ku odhanayaan ama waxa ay ku farayaan ama waxa ay doonayaan oo talaa, inaadan muujin inaad nacayso oo ka hanayso. waxaa kuu taalla halkan walaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima, waxaan qowl kariima hayn male, hadday ku garaacaan iyo hadday ku caayaan iyo hadday si kale ku dhiiraahdaan iyo waxaan raalli ka ahayn hadday sameeyaan, gidiba waxa weeye adiga xaggaaga kelimad inaad muujiso hortooda ah, aad ku muujinayso inaad waxaa nacsan tahay amaad kahanayso amaad diidayso ama aadan rabin arrinkaas inaad muujiso kuma bannaana, bal waa inaad aad dhulka isugu dhigtaa. maxaa yeelay ilaahay wuxuu leeyahay wakhfid lahumaa janaaxa dhulli min arraxma waqul rabbi irxamhumaa kama, weliba duca ugu sii daraysaa waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani saqiira. xaggee arrinkaasu ka joogaa marka aynu waalidiinta markayna la hadlayn xaggaan usii jeednaa? yaa gabadha xaggay usii jeeddaa marka hooyadad la hadlayso, ninkuna wax kaluuba la hadlaaya marka waalidkii la hadlaayo. hada laysa min albir, baarinimo ma arrinkaas. daa isu malaynayso baarinimada ama xuquuqu inuu yahay keliya inaad ama caydo ama xumayso ama garaacdo keliya, maaha xuquuqu intaa keliya maaha. walaa taqul lahumaa uffin bal wakfid lahumaa janaaxa dhulli min arraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani saqiira, inaad dhibsato haba yaraata ama muujiso xataa maaha. markay hadlayaanna waa inaad u dhegaysataa adigoo dhan oo wada dhegaysi dhiga ah, jirkaagoo dhan waa inuu wada dhega yahay. marka ay hooyadu hadal soo qaado ama aabuhu hadal soo qaado waa inaad wada dhegaysataa kulliga. waxaa kaleeto baarinimada ka mid ah inaadan codka kor ugu qaadin, codkaagu codkooga inuu ka sarreeya marnaba maaha, hooyada inuu hadalkaagu ka sare maro marnaba maaha ama aabbaha ka sare maro. waxaa kaleeto ka mid a hadal buu wataa ama hadal bay wadataa inaadan ka goyin hadalka ilaa ay dhammayso baarinimadu taas.
waad ku cibaadaysanaysaa waxaasoo dhan, waxaasoo dhan waa cibaado, ilaahay baad ugu dhowaanaysaa. Leanno baarnimo hadalka inaadan ka goyin, inaad dhegaysato, inaadan la murmin oo la doodin, hadalka ku celcelin. Hadhow haddaad rabto siyaabo kaleeto arrinka u maslax oo u tartiibi oo dad kale u adeegso, walaalaha la adeegso, cid kale la adeegso, inaad qanciso, laakiin inaad la muranto saas maaha. Saas sheegaysa waxba kama jiraan, waxba ma fahmaysid, duq yahay waxaad fahmaysa male, odayo waxaad garanaysa male, kada kada kada, inaad la muranto ma aha abadan, laysa min albir abadan. Waxaa ka mid ah anwaacda baarinimada, hadday hurdaan inaadan hurdada ka iscaajin ama ka kicin ama ku qaylin ilaa ay ka bogtaan raaxadooda, ay ka bogtaan had iyo jeer, inaad tusiso inaad ka hoosayso oo u baahan tahay oo dhegaysanayso. Hadalka waa inaad iyagu ku hormarisaa, socodka waa inaad iyagu ku hormarisaa, aadan ka horeyn, aadan ka hordhicin, adoo ixtiraam iyo qadarin iyo weyneyn arrinkaa u samaynaa. Intaasoo dhan waxay ka mid tahay waxyaalaha baarinimada aad ku samayn karto. Waxaa kaloo ka mid ah inaad had iyo jeer u mahad celiso oo u shukriso oo u ducayso, salaad walba aad tukato iyo waqti walba aad soo dhaqaaqdo, maxaa yeelay shukrigooda ayaa ilaahay shukrigiisa ku xiriiri, anishkur lii waliwaalidayka sidaan shakn, waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Marka waa inaad ugu naxariisataa oo aad ugu mahad celisaa waxay sameeyeen. Hooyada waxay si gaara u leedahay baarinimada saddex qaybood, afar qaybood marka loo qaybiyo, saddex meelood hooyada nasiibkeeda u leh, bimacnaa bimasiid siyaado ayay u leedahay baarinimo ahayadu. Oo ninkii markuu weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuulallah, man axaqu nnaasi bixusni suxbati ow bixusni saxaabati, yaa dadka ugu xaq leh wanaag inaan kula socdo, wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaam, ummuk. Qaala uma man? Qaala ummuk. Qaala uma man? Qaala ummuk. Saddex jeer buu hooyadiisii. Qaala uma man? Qaala uma abuk. Aabihina hal meel balasi. Maxaa yeelay markay waalidnimadii iyo abuurkaagii iyo jiritaankaagii iyo korriimadaadii ay ka wada qayb qaateen arrimo gaar ah oo adag bay iyadu la gaar noqotay. Waxay la gaar noqotay xamligii, iyada uurka ku qaada, aabbu wax kama qaadan. Waxay la gaar noqotay dhalmadii, iyadaa ku dhashay oo foosheedii ayaad ku dhalatay. Waxay la gaar noqotay nuujintii. Waxay la gaar noqotay intii kaleeto oo la xiriirtay hooyada iyo intaad yarayd ka warhayntaadii ayay la xiriirtay, oo aabbuhu intaasba aan waxba kulahayn, intaa iyada gaar u leh. Saas darteed ayaa ilaahay waa caadile iyada saddex qaybood baarinimadiisii. Marka waa iyada si gaar ah in loogu sameeyaa, khaasatan iyadoo qof daciif ah oo dumar ah. xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin, ilaahay subxaana wa tacaala, iyadoo daciifa baa haddana xamligii iyo dhalitaankii iyo nuujintii iyo waxaasoo dhan waxay u siyaadiyeen dacfi, markaasay ku sabirtay oo ku dulqaadatay. saas darteed ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ina allaha xarama calaykum cuquuqa alummahaat. Halkan hooyada keliya ku hadlay, halkan maaha aabbahana in caaqnimadiisa la ogol yahay, laakiin waxaa lagu tusayaa hooyada inay kasii daran tahay, xaalkeedu inuu kasii daran yahay oo halis yahay. waxaa kaleeto oo ka mid ah anwaacdaas aynu ugu xisaan falayno walaalayaal, in amarkooda iyo dalabkooda iyo umuurahooda lagala hormaro dadka kale. Yaani haddii raashin la qadimayo iyagaa la hormarin, haddii cid wax laga bilaabay iyada laga hormarin, daa safar ka timaad iyada ka bilaab, iyagaad ka bilaabaysaa, wax walba iyaad ku hormarinaysaa, hadalka iyagaa ku hormarinaysaa, iyaga lagu tixgelinayaa. inaad naftaada kula jihaado raallinimadooda sidaad u heli lahayd oo qalbigooda, xataa haddii ay kayra muslimiin yihiin, xataa haddii aan muslimiin ahayn. wain jaahadaaka calaa an tushrika bima laysa laka bihi cilmun falaa tuticuhumaa wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufan, buu yidhi ilaahay kuwii gaalada ahaa, maxaa yeelay waalidiinta xaqooda marna ma dhacayo.
markay weynaadaan waxay sii yeelanayaan xuquuq intaa ka sii weyn oo u dhimrin iyo u tartiibin iyo qalbigooda faraxgelin hadiyadda iyo waxsiinta iyo waxaanay filanayeen u qaadidda iyo meelaha ay jecel yihiin raadinteeda arrimahaasoo dhan iyo ka ilaalinta wax kasta oo dhibaya marka ay weynaadaanna waa arrin looga baahan yahay habeen iyo maalin inaad ku soo jeeddo oo aad ka warhayso. Maxaa dhibaya? Ma dhaxan baa hays? Ma kulayl baa haya? Xaggay seexdaan? Xaggay ku baryaan? Maxay cunaan? Maxay cabbaan? Maxay fuulaan? Maxay socdaan? Maxaa jira? Xaalkoodu see yahay? Inaad arrimahaasoo dhan waa arrimaha baarinimada lagu leeyahay. Dadka qaar baa waxay isaga haystaan inay tahay baarinimadu xogaa masruufaho la siiyo keliya, walaysa hada faqad baarinimadu intaa keliya ma, baarinimadu intaa keliya ma, waa kala gaar, kala jaad weeye. Xaq inaad gudato oo aadan caaq ahayn oo aad masruuf u dirto, laakiin inaad baarinimadii jannada lagu geli jiray shaqaysataa shahiid kale waa adeer maaha, saad u malaynaysa maaha shaka. Baarinimada uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam janna lagu galay waxa weeye tii uu yidhi alzim rijlahaa fathamma aljanna, lugteeda hoosteeda joog buu yidhi. Jannadii halkaasay taalla. Maxay tahay lugteeda hoosteeda joog? Yaa, waa arrimihii hadda aan soo sheegayno yaan lagaa waayin agteeda. Waxay doonayso, waxay u baahan tahay u keen raadi hooyo haye xagee u baahan tahay, maanta xagee ku geeyaa, yaa maanta yaa soo siyaarinaysaa, xaggan xaggan kaaga keenaa, alaabtan xaggan kaaga soo qaadaa, maxaad jeceshahay, maxaad cabbaysaa, maxaad cunaysaa, xaggee seexanaysaa, xaggee ku geeyaa, xaggee kaa soo qaadaa, elzim rijlaha waka. Yaa, ee maaha xoo masaarifa halkaa laga tuuraayo. Waa arrin fiican, laakiin baarinimada darajadeedii maadan gaarin. Mana haysid waddadeedii, mana haysid. Nafaqada waa waajib, nafaqadood. Qul maa anfaqtu min khayrin falilwaalidayn walaqrabiin. Hooyada iyo aqrabiinta, masalan khaalada oo kale, habar yartu waa bimanzilati lum binasi xadiis rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Nin kalena wuu weydiiyey cabdullahi bin cumar, cabdullahi bin cabbaas oo u yimiyo dembi weyn galay, markaasuu yidhi hooyadaa ma nooshahay? Markaasuu yidhi maya. Markaasuu habar yartaa ma nooshahay? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi meeshii hooyada iyada joogta ee iyada xariir. Waxaa kaloo ka mid a baarinimada anwaacdaas ood ugu baari falayso isti'daanahumaa qabla safar, inaad ka idin qaadato safar haddaad geliso. Cajiib, ma weydiisaan hooyada iyo aabbaha? Ma la weydiiya? Haddaad meel u safrayso ama meel aadayso, jaamacadaad aadi, meel kaleaad aadi, shaqaad aadi, waadanbaad aadi, ma la weydiiya? Mase xisaabta kuma jiraan? Isti'daanahuma qabla safar, intaadan meel u bixin waa in la weydiiyo. Hadday kuu idmaan, ahlan wasahlan. Hadday idmi waayaan, waa inaad raadiso sidaad idinkooda ku heli lahayd. Idinkeeda sidaad ku heli lahayd. Haddii kale waa ka joogaysa arrinkaas. Ilaa inuu jihaadku farducayn noqdo markaa, iyo xajka oo fariida isaguna ah fariida ilaahay ah ka horeysa. Labaas muwaafaqadood kuma xirna, laakiin wixii ka soo haray laabudda. Waxaa kaleeto ka mid ah inaad u ducayso ama joogitaankooda ama geeridooda kadib waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiiran, inaad kula xidhiirto. Waxaa ka mid a walaalayaal, aadaabtaas aad ilaalinayso, aadaab badan oo loo baahan yahay qofku inuu ku xidhiiriyo oo baarinimada ah. Laakiin macnaha meesha yaalla waxa weeye, haddaynaan bahayn waalidiintiiba aynaan is arkin ama aynaan laba joogin ama hooyadii aynaan la joogin, si arrimahan u saman karayna baarinimadan iyo waxa kan janno lagu shaqaysanayo, xaggeen ka keenaynaa, seen ku helaynaa, maba hayne. Marka in waalidiintii laga warhayo khaasatan markay weynaadaan oo la ilaashado waa janno kuu socoto oo kuu joogta meesha, inaad raadsato inay ku ag joogaan waa arrin loo baahan yahay in lagu dadaalo. Waxaa ka mid a adaabta marka lala hadlaysan sheegnay, wanaag inaad kula hadasho.
wejigooda inaadan wejiga u kaduudin, xataa adigoo caraysanayn indhaha aada ugu fiirin oo ugu gubin, inaad ilaaliso sharaftooda iyo maalkooda iyo magacooda inaad ilaaliso, inaad ku camal fasho wax allaale iyo wixii aad isleedahay way farax gelin kartaa inaad ka hor dhacdo oo aad soo samayso, si aad masalan inaad u adeegto, wax usoo gaddo, alaab u keento, waxyaalahaasoo dhan wixii ka maqan oo cilmiya aad ku kordhiso iyo janno ku gaari lahaayeen si tartiib ah oo aadaab ah, maaha si kibir oo waxba ma taqaaneen iyo waxba jahli weeye waxaad wadaan aan ahayn. Hadday kula hadlaan ama kuu yeeraan inaad markiiba ajiibto weeye, oo wax walbaad ka hormariso, wax walbaad ka hormariso bisurca sida ugu dhaqsi badayna u ajiibto, oo aad tidhaahdo haye hooyo, haye aab, aad ku jawaabto magacooda inaad inugu yeerin, inaad hagaajiso asdiqadooda iyo dadka iyaga saaxiibka la ah, hooyada dadka islaamaha saaxiibka la ah ay is yaqaaneen, qaraabaday yihiin, aabbaha sidaas oo kale. Ha la murmin, ha cinaadin, oo waxa ay ku faraan wax ka hor waxaad ka hor keenayso oo cinaada ha samayn abadan, codkana kor ha ugu qaadin. Hadday soo galaan ama meel aad fadhido soo galaan, waa inaad inta u istaagto, madaxa ka dhunkato, soo fariisiso, gacanta soo qabato, gacmahooda ka dhunkato, oo soo dhaweyso, ixtiraam ahaan usoo dhaweyso. Gabadho hadday guriga joogto, waa inay hooyada kaalmaysaa, camalkay u baahan tahay inay ku kaalmaysaa, oo guriga khidmadiisa, adeeggiisa iyo waxyaalaha la mid a inay ku kaalmayaan. Hadday qolkooda ku jiraan, maaha inaad ugu gasho idin la'aan, khaasatan dhallinyarada iyo carruurta, inaad idin la'aan ugu galaan maaha, waqtigooda hurdada in laga kiciya lama khashkhashaado maaha, cuntadii in la cuno iyaga ka hor ama gacanta la geliyo maaha, haba yaraatee inaan been laga sheegin beena lagu sheegin. Ilmahaaga iyo xaaskaaga waana arrimaha u badane oo dadka ka dhaca inaadan ka fadli yeelin oo ka hormarin iyaga. Waxaa soo baxay waayada dambe iyo cusuurtan dambe, dad inkuu islaantiisu raali gelina xaaskiisa, hooyadiisna wuu ka caraysiina, walciyaadu billaah, walciyaadu billaah. Meel iyaga ka sarraysa haddii la fadhiyo ha fadhiisan, hooyada dhulkay fadhidaa adiga kursiga ku fadhiisanaysa, aabbaha dhulku fadhiya adiga kursiga ku fadhiisanaysa, meel ka sarraysa laa yujuusu hada, ma banaano, adaabta maaha, raallinimadooda raadi. Xataa lugaha inaad ku fidsato oo hortooda waxaan adab ahayn ku samayso ma aha. Ha ka faanin aabbaha inaad ku nasab sheegato ama ahow professor ama ahow doktor ama ahow caalim, laakiin ha ka faanin, marna kama faani karto. Nin salafkii ka mid ah oo muxadisiinta waaweyn oo culimada waaweyn ka mid ahaa oo ardaydu kumayaal ugu imaan jirtay, ayaa isaga oo ardaydii wax u dhigaaya oo intaa iyo in ka badan hor fadhido, ayaa hooyadiis xagga intay uga dhawaaqday guriga, markay tiri yaa shureyx, markaasuu nacam yaa ummi, markaasay tiri digaagga u daadi, haruurka digaagga u daadi, sheekhii dhammaa waaya oo meesha hor fadhiya, markaasuu soo kacay soo booday buu digaaggii wixii u daadiyey wixii kale soo kale hagaajiyey soo noqday. Kama weynid aabbaha, kama weynid hooyada, hays sharfin. Haddii ay kula nool yihiin, waa inaad ziyaarada ku badisaa, booqashada habeen iyo maalin, galab iyo subax, waqtigaad gurigaa gelayso. Waxaa leeyahay Abu Hurayra radiallahu canhu, markuu gurigiisa kasii baxayana hooyadiisu sii mari jiray, markuu soo noqdo oo shaqadiisa ka yimaadana taanu gurigiisa gelin buu hooyadii soo mari jiray. Aaday baarinimadu waa taasa, yaa baarinimadu waa taasa. Balse waayadan dambe walaalayaalo, waxaa la arkayaa, waxaa la arkayaa qof leh hooyaday 10 sano maana arag, aabbahay 10 sano maana, a'uudhu billaahi min dalik, hada alxuquuq, ya 10 sano ma aqaan waxay ku nooshahay, maxaad korisaa, maxaad qabataa, shaqada haysaa maxay tahay, maxay iyo waxaa ku nooshahay,
maxaad haysaa ku maqanta, maxaase kheyr ku dhaafay? Mays weydiisay maxaa ku dhaafay kheyr. waxa weeye inaad marka ziyaaradooda badiso, hadday waddankaa fog joogaanna si allaale iyo sidaad ku raadin lahayd waqti walba, ala aqal dhowrkii bilood, lixdii bilood, sannadkii, inaad mar soo ziyaarato oo muddo la joogto. Haddii ay suurtogeli weyso inaad laba joogto ama meeshaad ku nooshaa ay kugula noolaadaan. Inaadan nafaqada ku cariirin. ilaa ay ashtakoodaan oo yidhaahdaan waxaas iyo waxaasaan u baahana aada la sugto. caruurtaada iyo xaaskaagana waxaad ku shubaysaa waxaanay u baahnayn. aabbaha iyo hooyadaana waa baahan yihiin oo meel waxay ku nool yihiin daciifa. ayuu birin haada. waxyaalaha dhacaya walaalayaal waxaa ka mid ah inaynu ku tacab khasaarayno. yacnii haddii aad adigu waalidka aad sida ilaahay subxaanahu wa tacaala nafar iyo nafaqadii iyo waxsiintii aad iyaga ku horumarinayso oo aad bila xisaab u siinayso, waxaad ka arkaysaa duriyaddaada ayaad ka arkaysaa iyo ilmahaaga. haddii kale tan iyagaa kaa goynaya, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay cuquubooyinka ugu daran inuu ilaahay soo hormariyo adduunka tii aakhiro iyadoo kuu dhima waxaa ka mid a xuquuqulwaalidiinka. macnaha waxa weeye marka waalidiintii markaad ciyaalkaaga iyo dadkaaga xaaskaaga iyo waxaad ka hormariso oo iyaga saad doonto u raalligeliso, iyagana aadan raalligelintooda raadin ama isku dayin, ilmahaaga adigana kaa jaraya adduunka intaan aakhire la gaarin. inaad waxa weeye walaalayaal aad dadka ugu karaamo badan oo aad ugu karaamayso dadka inay noqdaan hooyada thuma aabbaha oo iyagu jannadaadii iyo naartaadii ah, inaad ka digtoonaato, inaadan caaq ku noqon oo waxay ka caroodaan ama niyadoodu ka carooto aadan samayn si aadan naar ugu mutaysan wax kastoo aad samayso. habeen iyo maalin haddaad tukato oo habeen iyo maalin wax bixiso, haddii qalbiga hooyadu ama qalbiga aabuhu oo caro ku jirto, jannasaad ku aragtaa oo adag tahay, jannasaad ku aragtaa oo adag tahay. haddaad wax ka dalabto ama wax weydiisato, waa inaad si wanaagsan u weydiisaa oo hadal wanaagsan oo macaan oo qabow ku weydiisaa oo hoose. hadday ku siiyaan ama ku ogolaadaan ama kugu waafaqaan u mahad celi, hadday diidaan u cudur daar. dalabaadkaana ha ku badin iyo hadalka. haddii aad adigu wax yeelatana kaalmay. qof walba xaqiisa sii. xaaskaagu xaq buu kugu leeyihin, ilmahaagu xaq bay kugu leeyihin, waalidiintuna xaq bay kugu leeyihin. adaan rabaa inaad kala hoojiso. waxaa hadda ka hormari la soo hadlay islaam magaalada Stockholm oo maraya, waxay tidhi sheekhu ka waran haddii qof ilmaheedii wiilkeedii uu magaaladan ku nool yahay oo aanu u imaan oo aanu soo siyaaran oo bilo la maro oo ay ka soo wareegto bilo isagoon u imaanin oo islaantiisa xaaskiisa ka hormarinaaya hooyadiisa raalinimadiisa ama igu caroonaaya xaaskiisa darteed. hadda ka hor ayaan waxaa ka maqlay qiso yaab leh. dalkaa sacuudiga aan joognay, nin ayaa hooyadiis daaweynaatay ayaa la deganayd. markaa waxay deganayd guriga
guriga fillooyin iyo waxbaa loo dhistaa meel sare oo qol ah oo la seexiyo dadka shaqaalaha, meesha la seexiyo ayay deganayd hooyadu. ninka iyo xaaskiisii carruurtiina waxay ku jiraan, guriga ku jiraan. maalintii dambe ayay meel gaartay, way soo noqotay. markay soo noqotay, waxaa aragtay gurigii oo la xiray, qolkii ay seexanaysay, iyo wiilkeeda xaaskiisii oo meesha taagan oo leh, qolka waan u baahannahayoo gabadha shaqaalahaba noo seexanaysa. kaasay ku tiri, oo anigu xaggeen aadaya, xaggeen seexanaya? wallaahi meeshaad aadayso adaa yaqaan. ninkiina waa daba taagan yahayoo xaaskiisa gadaasheed u taagan yahay. tiri, meesha aadayso adaa yaqaan. shandadeedina bannaankaa loo soo dhigay. shandadeedii bay qaadatay, xaggee aadi waqtigaas? reer deriskoodaabay u tagtay oo albaabka ku garaacday. reerkii baa soo dhoweeyey, maxaa dhacay saacaddan ku socodsiiyey? oo may caawaan idinla baryayaabay tiri, oo waa kaas. gabadheedii bay taleefon u dirtay. gabadhii baa waxay ku tiri, ay tiri, maanta ii kaalay oo iga kaxay meeshan. gabadhii waxay ku tiri, hooyo, kuuma imaan karo oo ninkaygu maalintii dhoweyd oo aad labada maalmood nala joogtay ayuuba maaragtay qaati billaahi taagnaa. haddaynan ku imaado, ku soo qaado, ma ii suurtoobi karto? sidii bay kaga tagtay iyaduna. hooyadii meel cidlaa bay ku soo dhacday. dadkii marka deriska ahaa iyo dadkii meesha joogay baa dad wanaagsani ku jireen oo qol inta u ijaareen qol dejiyey. waxaa saa lagu samaynaya waa hooyo. nin kalena wuxuu sheegay nin kale hooyadiis, xaaskiisii baa ku taagnaatay. weligiina waad ogtihiin oo waxaa u dhexeeya, isqaniin baa u dhexeeya hooyada iyo xaaska, haddaan ilaahay u naxariisa. gabdhuhuna waa inay ilaahay uga baqaan hooyooyinka. ninkan adigu ma aadan soo dhalin, uurna ma aadan ku soo qaadin, ma aadan soo korin, ma aadan soo nuujin. markuu dhibka badnaa oo kaadi iyo xaar ahaa, ma aadan adigu soo kuma soo rafaadin, isagoo weyn oo barafuun labaad aragtay. hooyadiis marka waa inaad ilaahay uga baqdaa oo ilaahay uga cabsataa oo aadan ku dirin oo aadan ka goyn. maxaa yeelay haddaa adigu saa samayso gabar yahay, adigana carruurtaada saa kugu samaynaysa. haddaad ninkan hooyadiis iyo aabbiis ka goyso, adigana carruurtaada kaa goynaysa. gabadhaas waxay samaysay marka, waxay tiri, hooyadaa baa isxirtay, hooyadaa baa maaragtay waxaas iyo waxaas ugu samaysay. hooyadiis bay ku taagnaatay. islaantiina waxay leedahay, war waxaas anigu maanan samayn. nin sheekh oo marka imaam masjiday u yimaadeen oo wuxuu yidhi, waxaa ii yimay ninkii iyo walaalkiisoo ka weyn waxay leeyihiin na kala xukun. marka islaantiina waa calacalaysaayo duqdii maamadu waxay leedahay, war anigu waxaa maanan samayn, maanan ku sixran. gabadhii waxay tiri, yacni wiilka xaaskiisii, meel aan kacbada ahayn oo dhaartaada aan ku aqbalaayo ma jirto. kacbadana gee, ha ku dhaarato halkaa, hadday ku dhaarato halkaasaan kaga haray. meeshii baa la tegay, kacbadii baa la tegay. hooyo oo haddana dulman, bal ka waran adi. waxay noqotay marka meeshii markay ku dhaaratay inay ilaahay u tadarucdo dulmiga ay ku samaynayaan wiilkeeda iyo xaaskiisa. wuxuu leeyahay wiilkii weynaa oo hooyadiis isagu kaxeeyey oo soo celiyey, markaanu kacbadii ka soo noqonnay oo aan maamadiina meel aniga soo qaaday gaari soo saaray, ninkii iyo walaalkay iyo xaaskiisiina gaari kale ay fuuleen, magaaladii kale markaanu nimow soo noqonnay, waxaan maqalnay intay jidka soo socdeen in gaarigii la gadoomay oo meesha ay ku dhinteen. waa wiilkii iyo xaaskiisii.
waa inaad aada uga cabsataa ducada waalidiinta. ducadoodu waa mustajaab xagga khayrka iyo xagga sharta labadaba. waa inaad marka ka digtoonaataa xagga sharta inay kugu ducayaan ama kugu habaaraan. haddii aad wax isku khilaaftaan oo ama wax sharciya gabadhan fur sidaan yeel waxaan yeel wax sharci ay tahay, waa in arrinka si aadaabsan oo usluubaysan oo aan khilaaf iyo ku qaylin ayan jirin sharciga aad ugu bandhigtaan, oo cid sharciga ku kala xukumaysa oo adigiina aan dhibi kugu soo gaarahayn inaad samayso wey, inaad ziyaarato wey noloshooda iyo bacda mowtkoodaba, oo aad wax u sadaqayso oo sadaqada u badiso oo ducada u badiso oo aad tiraahdo rabbi ikfir lii waliwaalidaya warxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira, sidaynu nebiyada ka barannay. Waa nebiyullaahi nuux calayhi salaam, rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytiya mu'mina. Nebiyullaahi ibraahim, rabbi ikfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab, inaad waalidiinta u dambidhaqto. hadday muslimiin yihiin, gaala hadday yihiin, waa la diiday in loo dambidhaaf weydiiyo. oo nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu maka u socday fatxigii, wuxuu dalbaday qabrigii hooyadiis inuu siyaarto. waa loo ogolaaday inuu siyaarto, laakiin waxaa loo diiday inuu dambidhaaf u weydiiyo. marka asxaabtu radia allahu canhum waxay leeyihiin, maalintaas nebiga calayhi salaatu wasalaam aan raacnay oo aan qabriga hooyadiis la tagnay, aad buu u ooyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. maalintaasoo kale suu ooyay maanan arag bay yidhaahdeen asxaabtu ridwaanullaahi tacaala calayhim. haddaan walaalayaal wax ka soo qaadno, waa qodobka afraade dadkii salafka ahaa sida ay yeeli jireen, bal qaar ka mid a Muxamed ibn al-Munkadir waxaa la yidhi intuu dhabankiisa dhulka dhigo ayuu hooyadiis wuxuu odhan jiray, quumii daci qadamaki calaa khaddi, hooyo istaago lugtaada dhabankayga saar. wuxuu leeyahay Curwa ibn Zubayr radi allahu anhuma, Curwa waa taabici, Zubayr ibn Cawaan baa dhalay radi allahu canhu, maa bara waalidahu man shada darfa ilayhi, qof indhaha ku kululeeyey oo ku adkeeyey waalidkiis baarinimo muuyan falin buu odhan jiray. markuu dhintay Cumar ibn Dhar, qaaluu waxay yidhaahdeen liabiihi dhar, aabihiisay weydiiyeen oo kayfa kaanat cishratuhu macak, sidee buu wiilkan dhintay nin saalix u ahay wanaagsana kuu ahaa bay yidhaahdeen. wuxuu yidhi maa mashaa macya qad fi leylin ilaa kaana amaami, habeen hadduu i raaco buu yidhi weligiis hortaydu socon jiray in lawaa habeen oo wuxuu doonayaa inuu ka ilaaliyo wax allaalayo wixii dhibo iman kara. walaa mashaa macya fii nahaarin qatun ilaa kaana waraa'i, maalin hadday tahayna weligiis gadaashaydu socon jiray. walaa artaqaa sadxan qad kuntu taxtahum, weligiisna dabaq ma fuulin buu yidhi anigaan hoostas ku fadhiyo. dabaq guriga haddii lagu nool yahay dabaqa sare weligiis ma fuulin haddaan anigu hoos joogo. caliy ibn alxuseyn radia allahu canhuma, xuseyn ibn caliy ibn abi taalib weeye, oo caliy ibn abi taalib baa u ah awowe caliy ibn xuseyn zayn alcaabidiin weeye, waxaa la yidhi hooyadiis inuu wax la cuno marar badan uu ka biqi jiray oo hal maa idow kula cuno, wuxuu odhan jiray akhaafu an tasbiqa yadii ilaa maa sabaqat ilayhi, wax isheedu u hormartay ayaan ka baqayaa inay gacantaydu u hormarto oo fa akuunu caqaqtuha, aan noqdo nin markaa hooyadiis caaq ku noqday. Maxamed ibnu Siriin taabiciga weyn ee jaliilka ah ee muxadiska ah raximahu llahu tacaala,
waxaa la yidhi hooyadiis markuu ag joogo waxaa loo malayn jiray inuu xanuunsan yahay, sida uu isugu dullaynayo ama uu hooyadiis hoosteeda ku yahay. waxaa la yidhi balagat annakhlatu fii cahdi cuhmaan ibni cafaan 1000 dirham, geedka timirta ah cahdigii, yacni waqtigii cuhmaan ibni cafaan radia allahu canhu, waxay gaartay 1000 dirham. marka geed ayuu wuxuu ka soo gooyey laan oo hooyadiis uu maaragtay uu siinay. waxay ku yidhaahdeen maa yaxmiluka calaa hada, maxaa arrinkan kuu kallifay adoo arkaya geedkii timirta intuu gaaray? wuxuu yidhi ina ummii sa'alatnii, hooyaday baa i weydiisay, buu yidhi walaa tas'alnii shay-an aqdiru calayhi ilaa acaytuha, mana jiro shay aan awoodi karo i weydiista ilaa waan siiya. caaisha radia allahu canha waxay tidhi laba nin oo asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid a, rajulaani min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama abaru man kaana fii haadihi lummati biummihimaa, labada ninoo ugu baarinimo badan bay ahaayeen hooyooyinkood ummadda arrintaanu aragnay. cuhmaan ibni cafaan wa xaarisata ibnu nucmaan radia allahu canhuma, xaarisana cuhmaanna waa garanaysaanoo waa min ahli ljanna, waa khaliifatu thaalith. xaarisa ibnu nucmaanna waa ninku nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu yidhi jannadan galay habeen baa la isuuliyey oo jannadan galay, markaasaan waxaan maqlay qur-aan qof akhrinaya oo iga qarsoon. markaasaan waxaan yidhi war yuu yahay ninka qur-aanka akhrinaya oo jannadan ku dhex akhrinaya? markaasaa la yidhi wa xaarisatu ibnu nucmaan. markaasuu yidhi nebigu calayhi salatu wasalaam kadalikum lbiru, baarinimadu saasay yeeshaa, baarinimadu saasay noqotaa, baarinimadu saasay noqotaa. ninkaasu jannadii inuu ku dhex dabaasho ayaa ilaahay ku dhexla siiyey. marka labadaa nin maxay samayn jireen? waxay leedahay caaisha radia allahu canha fa ama cuhmaan fa innahu qaala, wuxuu yidhi maa qadartu an ata'amala ummii mundu aslamtu, ilaa maalintaan islaamay hooyaday wejigeeda inaan si fiican u fiiriyo imama suurtagelinba. ixtiraam iyo heybad aanu qabo. wa ama xaaritha, ama xaaritha fa innahu kaana yaflii ra'sa ummihi, hooyadiis intuu madaxa ka fadhiisto yuu timaha uga saari jiray waxa ku jira iyo waxa maaragtay qanaca fuula, waxa fuula saxarada fuula, waxa fuula ayuu boorka, waxaas timaheedu saasuu u fagi jiray. wa yucimuhaa biyadihi, gacantiisuuna ku quudin jiray, afka ku siin jiray cuntada, gacantiisu ku siin jiray. walam yastafhimha kalaaman qatu ta'muru bihi, weligiisna hadal ay amartay oo uu fahmi kari waayey ma uuyan weydiino, maxaa tiri mauyan dhihin. xataa yas'ala man cindaha, ilaa uu weydiiyo dadka agtiisa oo yiqraahdo bacda an yakhruja, maa araadat ummi, hooyaday maxay doontay inuu markaa yidhaahdo. maxamed ibn almunkadir wuxuu yidhi aniga walaalkay isna habeen buu habeenkii baryey isagoo habeenkii oo dhan salaad u soo taagan, aniguna waxaan baryey habeenkii oo dhan anigoo hooyaday lugaha u duugaya. wamaa uxibu ana leylatii bileylatihi, ma aanan qaateen buu yidhi habeenkiisa in habeenkayga laygu bedelo ma aanan qaateen buu, ma aanan qaateen. kahmas wuxuu ahaa nin sheekha, wuxuu yidhi waxuu ka shaqayn jiray dhoobada iyo dhagaxa si uu 2 dirham usoo kasbo 2 daanoq, galabtii markay noqoto faakihu kusoo iibin jiray fruit, markaasuu hooyadiis u keeni jiray. haddii aan wadno kama ma dhammaynayno, laakiin selafkii ridwaanullaahi tabaaraka wa tacaala calayhim, rag culimmadii ka mid a waxay ka reebtay inay cilmigii u safraan, waxaa ka reebay ilaalin ay ilaashanayaan hooyada inay ag joogaan oo ay u baarinimo falaan. haddaba waxaan leenahay walaalayaal, zamanadan dambe waxaa soo baxday caaqnimaa soo baxday badan, wax badan baa soo baxay. haddii aynu ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey waalidiin adduunka dul jooga, waxaan leenahay ninkaasow jannaad haysataaye jannadaasnama adigu iska dayac, meelaha aad ka raadraadinayso iyo meelaha fogfogood adaysana ma jirtay jannadii waatan fa thamma aljanna, hooyadaa lugaheeday hoos taallaa ee ka faa'iidayso oo jannada ma shaqayso, ama iska dayac adiga kuu taallaa. haddii ay dhinteenna waxay noo yaal qaraabadoodiiyo la xiriiriyo, asxaabtoodiiyo la xiriiriyo, sadaqo badanoo laga bixiyo, in loo duceeyo, in wax awqaafa loo sameeyo masaajidda iyo ceelasha iyo meelaha iyo wax loogu daro, in wax jaari ah oo
aakhiro ku gaara in loo sameeyo. Walaalayaal, baarinimadu waxaan ku soo khatimayaa. Waalidiinta waa baab weyn oo aad u ballaaran, dadkuna moog yahay, innaguna gaafil ka nahay sida xaqiiqada ah. Aadaabtiisii iyo axkaamtiisiina wax badan aynan ka ogeyn, aynuna isaga malaynayno hadal afka laga yiri ee waxaan leenahay aan ku dadaalno. Jannadaas guryaha inoo joogta ama adduunka dul saaran, nin walba inta goorigoor tahay jannadaas sidaad u qabsan lahayd raadso. Ninkay ka fog tahay hooyadiisa ama aabbihiisu ka fog yahayna si degdeg ah oo aan yacnii lahayn tawaani. Dadka qaarba waxay ku oranayaan samarkaan fiirinaya, sannadka dammaan balaangaraynayaa inaan tago, xisaabtaba ma ugu jirtaba. Waa miskiin, waa qaafil, waa wuxuu kale ogyahay maal qofkaas. Waa miskiin wey, yaa miskiin wey, qof dhintay wey qofkaas. Marka waxaan leenahay walaalayaal, war jannadaas soconayso oo agtiina taalla haddaad haysataanna ku fara adayga oo raadsada meeshay joogta ugu taga oo ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaad. Hadday tageenna albaab aad kaga shaqaysataad haysataa sidaan sheegnay ka shaqayso. ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu annagana baari naga dhigo, duriyadeennana baari nooga dhigo. ilaahay subxaanahu wa tacaala nagunu irsaaqo baarinimo, jannana ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu irsaaqo. wixii aan dembi galnay ama qusuur ama gaabis naga yimina, ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga dhaafo. ilaahayna inaan toobad ula soo noqonno oo maanta laga bilaabo. waalidiinteen sida aan ku wadna aan ka dayno oo aan ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaano. sala allahu cala nabiyina muxamed wa cala aali saxbihi wasalam. sheekh maxamed, jazaaka allahu khayran khayra aljazaa. insha allah, ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuugu daro miisaankaaga xasanaadka maalinta aysan jirin meel kale iyo wax kaloo loo noqda. ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuugu daro. muxaadaradii uu sheekhu inoo soo jeediyey oo ku saabsanayd u baarinimada waalidka oo wada dhegaysanay insha allahu tacaala, intaasay ku egtaa uu sheekhu idiin sheegay. su-aasha koowaad oo raba inaan halkan ka soo jeediyo iyadoon waqtigu uusan badnay, waxaan joognaa halkan, waxaanan ku haysanaa caruur, waxaan isku daynaa inaan iyaga xanaanayno, tarbiyeyno, laakiin waxaa noo muuqata inay adag tahay inaan ilmaha iyaga ka dhaadhacsiino siday annaga hadhowto baariyaal noogu noqon lahaayeen. ee maxaan samaynaa annagoo halkan joognaa? habkee ama sidee uga dhaadhacsiinaa qiimaha uu waalidku leeyahay ilmaha halkan ku barbaaray ama ku dhashay? alxamdu lilah. nigi shaacirka wuxuu yidhi biru aabaa'akum tabarukum abnaa'ukum. haddaad doonayso ilmahaagu inay baari kuu noqdaan, waxaad tusisaa waalidkaa sida adigu baari aad ugu tahay, waanaad si camaliya tarbiyadu u noqoto. laakiin ilmahaagu haddaanu arag adigu sidaad baari waalidka ugu tahay, sidee isagu hadhow baari kugu noqonay? xaaladaasu hadhow way adkaanaysaa. waxa weeye marka dhinacna waa wax sheegid oo waa nadariyad in la tuso, dhinacna waxa weeye inuu ku arko waalidka adiga oo madaxa ka dhunkanaya, adigoo fadhiga kusoo dhoweynaya, adiga oo quudinaya, adigoo cuntada siinaya. marka haddeeyan waalidkiin la dhoweyn, tarbiye camaliya in la helo weeye eh, kaxaya oo waalidkaa u geeya kolalka qaarkood oo ha arkaan oo ha kula ziyaartaan haddii ay suuragal tahay, oo aanay surtoobi karin in meel lagu wada noolaado oo ummad shataad ku jirta aan nahay oo dhibaataysan oo qax iyo rafaad ku jirta. calal aqal waa in loo tago oo kolalka qaarkood la siyaarto adoo ilmihii wada, oo waalidka aad tusiso, oo awowahood iyo ayeyadood aad tusiso, oo adigu sida aad ugu baari falayso ay arkaan. arrinkaas camaliga ah ayaa ugu wanaagsan tarbiyada. wallahu aclam. su-aasha kale xigta waxay leedahay isla mawduuca ku dhow, sheekh, yamaan hormarinaa jihaadka fardulcaynka ah iyo u baarinimada waalidka keebaan hormarinaa? alxamdulilah. dad hadday muslim ah meel joogaan oo gaala kusoo duusho
meeshaa dadka jooga, meeshaa dadka jooga weeye, waxay ku noqonaysaa fardulcayn dadka meeshaa joogo. Marka markaasoo kale jihaadku marka idin ma laha, oo waalidka idinkiisu markaa shardi maaha hadduu fardulcayn noqdo jihaadku. ama haddaanu markaa adiga fardulcayn kugu ahayn ama aad ka fog tahay meesha markaa dagaalku fardulcaynka ku yahay, waalidka ayaa horreeya. wallaahu tacaala aclam.